suuqa Hargeysa waa jam ciidamada booliska Soomaaliland oo kaashan ee ku ilaalada nabadgelyada wadooyinka habeenkii xalay wadooyinka magaalada iyo suuqaba way daasan iyagoo suugaya nabadgelyada suuqa bisha barakeysan Ramadaan iyo gabagabo ku dhow sida ay maamul kobanan ka hadhay Ciid ul Fidrigi magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada ayaa jam aha inkastoo wadooyinkii waaweyn ay soo galiyay suuqani ay ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaan traffic code ay joojeen haddana suuqu jamayo ha magaalada Hargeysa caasimadda waa deegaanada Soomaaliland oo lagu yaqaan maalmaha ciida in dhamaan ba deegaanada Soomaaliland laga waday maado si ay dadku u iibsadaan dharka yaalaabaha kala duwan ee soo gaaray caasimadda ayaa ka dhigaysay in suuqa Hargeysa uu jamahaado televisionka Star oo xalay mikrofoonka la dhaxmay ganacsatada ku ganacsanaysa suuqa weyn ee Hargeysa sida ganacsigoodu u socdo iyo sidoo kale si ciida ugu diyaar garoobeen ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa magacaygu waa Abdiqaad Maxamed Jaale Carwadan waxa la dhahaa Carwesteen magaalada waxa loo diyaar garoobay ciida barakeysan bisha barakeysan rabaan dabayaaqay idan ku jirnaa macaamiishay waxa loo soo gareenay dhar wanaagsan qiimo jaban waxa la leenay kusoo dhawaada ayaga qiimo jaban dharkii aanu ka dhignay intee ku weeyday karabar uniga qolkiiba ka tarnaa qiimo dhimis soo samaynay dhar kale waxa loo kala dharkii ugu dambeeyay rabaan tar rabaan kamid la ma soo marin haday noqoto xaga haddii noqoto xagga qiimaha haddii noqoto xagga dharka intaba waxaanu keenay dhar yar sawaba hadii ay badnaasantay dhar kale waxaanu qiimaha u sheegay sidoo kale dhar kale saay doona insha Allah bidna kari magacaygu Cabdiqaad Maxamed Nuur meerada naga damisan jooga waxaanu dadka ku soo dhawayna qacmo furan laab xaadan markasta dadkaanu heegan u nahay waxaanu shaqeynaa anagoo shacabkii bulshadeena san markasta alaab cusub iyo alaab teele ugu keri lahayn marka bulshay alaab jaban boqolkiiba konton qiimo dhimis aadaa bini soo dhawayna qacmo furan oo lagu soo dhawayn doono insha Allah alhamdulillah rabbil alamin macaamiisheeda sharaf tale aad iyo aad baan soo dhawaynaa waxaanu keenay kabayo ugu iyo maryahan dhinacyaga yaalla tusaale ahaan halkan makaagteedo kale marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin ii dhana si fiican oo amnigu sugan yahay baa wax loo kala iibsanayaa wax baro bada iyo wax mashaqaa hoo jiraana ma jiraan marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin aad iyo aad baan idin soo dhaweyn waxaanu macaamiisheeda ugu baaqaynaa inaanu qiimo dhimis boqolkiiba shan iyo sagaashan boqolkiiba tan bersanti aanu ka daynayno magacaygu waa maxamed ifaan caabi halkan aanu hortoognaa waa cadaani kafateria macmiisha waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan waxyaalo badan baanu usoo kordhinay dharkii oo cusub iyo maaragtay soo dhaweyn cusub iyo gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa marka sidaa darteed waxaanu leenahay macmiisha kusoo dhawaada ciid mubaarak iyo tobanka dambe insha allahu bidnillaahi kariim waanu raali gelinaynaa insha allah dadka nagu diyaar garownay si aad iyo aad u fiican waxyaabo badan baa loo keenay caruurta ay ka mid yihiin moobiladii bisado allahumma salli calaa waxa agab lagu ciyaaro oo dhan oo dhammaystiran baa loo keenay ciidan insha allahu dadku baa ka sugeynaa bacdaysha waxaa lagu baaqaynaa inay halkan noogu yimaadaan si aan noogu yimina alaabtan aan u keenay tayada leh qoryihii leh fardihii leh goobiyadii leh allahumma salli calaa maxamed bisalaha meeya gawaadhidii ayay nooc agabki lagu ciyaaray ii foodhan ayaanu halkan ku diyaarinay waxaa la qamcaraysa warqaasa farxan gaxnu telefishanka star Hargeysa.